Assalamu alaikum. Ku soo dhawaada 10kii afraad ee Camtasia Studio ee Ikhlas Academic and Technology. 10kii maanta waxaan ku soo qaadan doonaa duubaha awoodda loo ogolaado how to use sida loo isticmaalo. How to use sida u isticmaalayna weeraha soo socda oo ah Camtasia dhexdiisa markaan joogno annotation, transition iyo behavior iyo animation afartaa shay sidaan u isticmaal lahayn ayaan maanta ku baran doonaa waxa weeyaan mid kasta sidaan u isticmaal lahayn ayaa halkan ku baran doonaa casharkeena maanta oo noqonaya lessonka afraad ee Camtasia Studio ana halkan gudaha u galno halkan hadii aad joogtid ee platformka dhexdiisa aad joogtid oo meeshii video editor lagu sameeyay dhinaca hadaad fiirisid midigta xigta marka ka soo horjeedin cabbid xuko dhinacaaga bidix ku aadan waxa arkaysa in halkan saaran tahay kor record oo hada recordka waa sida wax loo duubi lahaa Camtasia marka wax la duubay record soo kale waxa ku jira meeshan media annotation transition behavior iyo animation afarta nooc ayaa meeshan ku jira qaybo kala mool yiraahdo waa jiraan ka badan macna wax ka badan halka laga heli karo laakiin waan gaari doonaa duubaha oo dal ogolaada waxyaha naga qusay iyo wixii adiga markaa muhiim ku ah ayaan u isticmaali doonaa videogan ayaan haysanaa mataqaana ay sana u jeedid muhu muuqana ayaan haysanaa marka ay waxaan rabnaa inaan gudaha u galno marka ugu horeysay waxaan soo aadnay annotation ayaan soo aadnay oo ah kan ugu koreeya annotation waxaan u isticmaalaynaa waxaan u isticmaalnaa qoraalada lagu qorayo video-ga sukadiisa haday tahay magac haday tahay qoraal sharaxaad hadii aad wax kasto aad doonaysid inaad ku qortid ayaad u isticmaali kartaa sidoo kale to intaas ugu gudubnaa sidaas intaas waxa ugu gudubnay annotation intaas ay ugu gudubnaa annotation waa maxay marka aad doonaysid inaad qoraal ku qortid maxaan ku arahay dadka ya ayadan sukuud ducayna qoraal ku qoro waxaan leeyahay inaan qoraal ku qoran doonaya halkan taa aan soo qaatay ABC da cad waa tan halkan igu soo qorantay marka sida ayaan qoraal ugu sameynaya oo qoraal ayaan ku sameynaya dadkan sukuudooda ama qof masuul oo hal haya ama film aad sameysay oo aad dadka turjumaad ka bixisid ama shay ka soo aadnoonis inaad qoraal sukuud ku qortid marka aad Camtasia Studio wax ku sameeyneysa video ku edit gareeyneysa waxa isticmaalaysa annotation ayaad isticmaalaysa taasi waa annotation qaabkaas ayaa loo isticmaalaa qoraalada ku qortid ayaa loo isticmaalaa marka kalarka soo leeyahay cadaan madow falaar dhinaca doonaysid waa kuwan soo mid ka falaaraha marka aad meel tilmaan ka bixineysid ari weeyaan kuwan shapeska weey afar geesa marka doonaysid inaad shape ku qortid kalaada guys shiibka noocan waa shiib kala too u jeeda qalin u sameysan adoo ashyaadaas halkan sharaxaad ayaad ugu bixinaysa dhammaantood intaas oo isticmaali karaysa marka waxaas oo dhan waa annotation way aadan tan ka dambeysa ugu gudunaya transition waxa weeyaan hadda sawirka markaan saarno eeg marka muuska dul saarno maxaa kuu muuqanaya circle hoos ka soo baxaya soo maaha waa meesha labada sawir iskaga dhagayaan ayaa loo isticmaalaa labada muuqaal meesha iska qabanayaan ka soo qaad kan oo kale ayaan doonaynaa inaan ku dhex sameeyno marka kan laba cad baan ka dhignay oo kala go'an sooma laba cad oo kala go'an ayaan ka dhignay marka kana dhex keenayna kan hore ayaan keenayna marka maxaan leenahay kan hore kan dambe labadu meey kan dambe ka tir control z si aan uga noqono xaleenahay waxa adeegsanaynaa si aan uga noqono halkaas ayaa tilmaanta kugu siinaya computerkaaga aad haysatid waxa adeegsanaysa control oo lala qabtay macnaa control balas baa la yiraahdaa control balas hala la qabanaya xarafka la yiraahdo z baad la qabatay waa shortcut ka dib ugu noqonaysa ugu control z kaas qabatay marka
labadan mid kood ayaan ka tirtiraya. Okay, marka guys, kasi tilmaan buu ahaa intaad ugu gudub. Marka aan fiirino marka kan Ctrl Z qoraalkii ayaa buu hadda dib noogu celshay aan qorayay. Marka mid kaana waan ka qaad midna waa saaray. Okay, aan ogaano marka sumaysid inuu mid caadi yahay. Marka ayaan adeegsanayna marka waxaan adeegsanaynaa transitionka adeegsanay waaya. Marka waxaan nidi shidqo video haa waka wax yar baa u jeeday soo muuqaalku meeshu iska qabanahayo haa waka dadkii iyo sida waxay kasoo baxay meel hoose. Marka waxaa keenaya kombiyuutarka culus oo si toos ah marka video editing garayso dhameysid ayaad arkaysaa transition. Marka waa noocyadaas dadkan oo hadda isticmaalno muxuu samaynayaa meesha iska qabta waxa laga dhigayaa oka hadda si toos ah kugu tusimaya laakiin wuxuu u muuqanayaa markaad video editing garayso waxaad arkaysaa laabka hadda maxaa ku muuqan hadda dul saarno maxaad u jeedaysaa haa in dhinac kale isku gadinaya kan uu isgadinaya dhinac kale tasoo baxay camal oo kale. Okay, transition noocyadaas aadka u faraha badan ayuu ka samaysan yahay oo kan oo kale todaan samayno maxaan leenahay kan oo kale hadaan dhigno wuxuu leenahay marku meeshu iska qabanhayo okay toos noogu soo bandhigi maayo kombiyuutarku wuu ka booday laakiin in la seefgareeyo ayay noqonaysa sidaan hadda aa u jeedo oo kaleeto wells waxay marawaxad camal kaleeto ayuu usoo baxaya. Okay, taasi waa transition waaya. Tan maxaa ku samaynaysaa tan transition animation any shay aad isticmaashay ayaad ku qurxisan ka dhah. Marka waa qoraalka uu kan oo kaleeto soo jeedid qoraalka wax kas korso daadanaya qoraalkii aad samaysay waa dhegayso si fiican u dhegayso qoraalkii aad samaysay ayaad ku qurxisanaysaa behavior saas weeyaan. Tana soo hadhay la yiraahdo animation waa animation oo qoraal waxa laga dhigay animation waa kuwa noocyadan kala duwan wey custom in meesha laba video ay isku dhajinaysa intaas ka ayaa isticmaalaysa. Marka mid ba socday mid kale ta ku dhagan macna wax isfiirin camal ka soo horjeeda kala ka dhigaysa. Marka kani waa kan ciiru noqonaya kadib soo baxaya. Okay, kan waxa qaadanay halkaan kaga dhajinay animationka kan hoos oo wad shaashad kaloo shishay ka muuqatay noqotay. Marka ugu dambeyn wuxuu imaanaya meeshiis waa tira adad tira siisid weyaan. Marka hadda tan waxa keenaysa in shaashadan yaraato halkaan aan keenaynaa muuska kana waxaan ka dhigaynaa inaan ku shaashada dhan ku sinno. Okay, hadorada ka weynaato. Okay, waxa keenaysa animation okay kombiyuutarka toos noogu soo bandhigu maayo wuu nooga dhagayaa oo si qurux badan noogu soo bandhig maayo laakiin waxa weeyaan marka aad doonaysid inaad sawir ka hoose aad samaysid waa samaynaysaa kadib halkan kasoo qaad. Marka kan oo kaleeto ayaa waxaa geysay inuu yahay kasoo qaad sawir dhexda ku jira inuu yahay muuqaal yar oo kooban inuu yahay samaysay daaqad oo gees u dheer buu noqday gees u dheertaanka waxaa keenaya animationka ku jira. Okay, markaas shaashada bartankeedu taagan yahay. Markii aad muuqaalkan kala tahay samaysay qof baa halkan jooga oo muuqaal iska duubay sharaxaad baa bixinaysaa sharaxaad ay bixinaysaa hoos ayay ka muuqataa. Markii aad soo wadid barnaamijkii muuqaalkii aad falqaynta aad dhameysid adiga studio fadhida halkan muuqaalkii aad falqaynaysaa ka muuqda. Markii aad dhameyso warka afka ka dhamaado
ayaa adig meesha aada fadhida qoraalka saa ugu soo kala baxaya iyo muuqaalkii. Marka sax waad arkaysaa soo maa wuxuu bedelhayaa adigii booskaagii muuqaalka buuxinahaya sida qof caadi oo video life television life ku fadhiya oo waxaa ku bedelhaya muuqaalkii kaa dambeeyey haddii aada doonaysid inaad muuqaalo toosa samaysid weeyaan. Marka sidaas ayuu kaa caawinayaa inaad animation samaysid, transition animation iyo behavior inta waa sheegnay. Marka intaan ka gaarna ayaan isticmaalkooda doonaynaa inaan xabad xabad u kala qaadno. Marka kana dib nooga celi sida nooraa noo noqdo. Okay, halka ayaan joognaa. Marka waxaan samaynaynaa inaan marka koowaadba soo qoraal horta soo sameyno. Kan qoraalkan ayaan leenahay, waa dad tartan ku jira ayaan leenahay. Qoraaladan midkood ka soo qaado, kanoo kale noo soo qaado, kanoo soo dhig. Waa ABC-da meesha waa kala weynayn ka dhaa, kala bixin ka dhaa, waad yareyn ka dhaa, adoo go'aanka iska leh. Halkaa markaad joogtid ayaad waxaad ku dhex dhufanaysa, ku kor dhufanaysaa laba jeer ayaa muuska kilik sameynaysaa, double click. Double click baan gujiyey, waxaa kusoo baxay, wuxuu kusoo qoramay meesha dadka ay soo yaacayeen ayuu ABC kusoo qorantay. Meesha laftigeeda ayaa misana double click sameynaysaa, qoraalka dushiisa tegaysaa, triple double click. Wuxuu noqday highlight baa saarmay, si kale qoraal laguma qori karo. Marka waxaa leenahay waa tar tan heer caalami ah tartan heer caalami ah waxaan idhi waa tartan heer caalami ah. Marka waa highlight garaynaynaa, highlight ayaan dhammaanta saarnay saan u highlight garayno. Halkan ayaa farta halkaana ka bedelaynaa. Marka dhinacaagan oo la yiraahdo call out ayaan ka bedelaynaa, halkan eeda joogta macnaha waxay ku sheegaysaa text. Waxaan leenahay meeshan waxaa ka dhigtaa soddon nooga dhig. Waxaa aragtaa qoraalka wax yar yar noqday. Markuu saas uu yahay tan kala jiid meelaha yara dhibcaha qabo saa u kala bixi. Okay, tanna hoos soo deji. Dadka meesha ugu hooseysa keen, meesha dadka ugu hooseysa keen. Kadibna kalarkaan rabo halkaana ka bedelayaa, halkaana kalarkaan rabo ka dhiganayaa. Kalarka hadda ka dhiganayna muxuu noqonayaa? Naga soo qaad inuu kalar uu yahay jaale inuu yahay. Naga soo qaad kalar jaale aan dhiganay, kalarkaa jaale aan ka dhiganay. Waa saa usoo saarnay meel aan ku dhufanaynaa. Waxaa aragtaa in tartan heer caadiya oo jaale noqday, taana u kala bixin. Okay, waxaad aragtaa qoraal aan hoostiisa kusoo qornay dadkii oo halkan ku jira. Qoraalka markaan saa ugu soo qornay haddaba qoraalka dankicinno, maxaa arkaysaa qoraalkii taagan inuu iska soo baxayo, qoraalkii taagan. Marka qoraalkii taagan saa u sameyno, waa inaa adeegsanaa transition, waa inaa adeegsanaa transition yaana dhihine animation, waa inaa adeegsanaa behavior, waa inaa adeegsanaa raado noqo behavior. Marka kanoo kaleta kor kasoo daadanayaan rabnaa ka dhigno noo jiid, noo dhex keen. Waxaan leenahay xagga qoraalka soo bilow. Marka qoraalka korba kasoo daadanaya se ujeedid, korba kasoo daadanaya markii udhibasan hoos buu dhammaaday. Marka waa sidaa u sameyn kadhid. Inta ay socoto videogan hadduu dheer yahay dhowr jeer ku socelinaa, hadduu wax yar uu yahay halka maruu ka dhigaya. Waaye mid kaleta qaadan, mid kaleta ayaan qaadanaynaa. Tan muxuu noqonayaa? Xagga ka imaanaya, xagga kasoo baxayso ma asaan ka dhigana. Waxaan leenahay okay, waan ka bedelaynaa. Inkastoo kombiyuutarka nooga dhegdhegaya, fadlan si fiican u eeg. Waxaan sameynay ama korkiidaan ku dhufanay, kii hore dambe inaan ka saarno si aan ugu dhufanayna remove effect-ka ka saar baan leenahay. Kadib waxaan soo qaadanaynaa kii aan rabnay oo asagaan dul geynaynaa. Kadibna muxuu leenahay waan soo kicinaynaa.
saas ku dhamaanahay muusikadan inta socoto fiiri qoraalku dhinac xag ka soo baxaya halkaanu ka bilaabanayaa w up to h taas ugu dambaysa busa usoo daawanaya marka kumiitarka toos kuu tusimaya laakiin marka aad uga samaynaysa kumiitarka aad dukaanka xoog badan yahay ayaa si toos u arkaysaa haye qaybo kala xiiso badan ayaanu harsan barnaamijkeena qayb ka ah intaas ayaan casharkii afraad ee camtisu studio ee sharaxaadiisa maantay ayaan kusoo gabangabayneyna afarta nooc aan qaadanona waxay ahayd how to use sidaan u isticmaali karnaa annotation transition behavior iyo animation marka sidaan u isticmaalno kan ee kana hadda aragnay kuwaana waa noo soo socdaan duaal idmo sidoo kale waxaa noo harsan sida kani waa green screen dadkaana haddaan doonin inaan garoon ay ku tartamayaan ka dhigno waan u samayn karnaa tan cagaarka ka sheeka bixino isticmaalka waa noo soo socdaa iyo qaybo kaleeto xiiso badan iyo sidaa u seef garayn doona duaalaha wadal ogolaada casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobayaa guys casharo kale xiiso badan ayaan idin soo wadnaa duaalbaha wadal ogolaada muuqaalkan kuu xiiso geliyay fadlan subscribe iyo share your comment. Waan jiraa Nasir Axmed Taawo oo inkaga tagaya sidaa iyo kulan dambe oo xiiso leh.